رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين مسلمين مؤمنين للإله عابدين. شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق يومنا صبر ورفق بدموع البائسين بدموع البائسين. إلي الله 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 إلي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، وحين كسيد احترنا دروستي كساب سنيد أحكام تبش رمضان أو ينوسو تشيدني فضيلة الشيخ شيخ محمد شيخ عمر درير ودرسي قيني وقدم بأي شيخ وكقصوها اللي حكم كصون كبش رمضان يعد وكوا جبي يوم iyo waxa bisha ramadaan ay ku waajibto iyo aragtida bisha ramadaan. Darsigeena maanta waxaynu sii dhex gali doonaa qayb labaad oo ka mid ah ahkaamta bisha ramadaan. Fadiilada sheekh, hadii aan ku bilaabo su'aasha ugu horeysa, waxaa darsigii hore ka soo hadashay guud ahaan shuruudda soonku uu leeyahay. Su'aasha maanta ugu horeysa waxay noqonaysaa, waa maxay shuruudda ay ku asaxdo bisha ramadaan soonkeedu? Bismillaahi raxmaan raxiim. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، وعجراء شروط لا يقام شروط الوجوب وعبادة واجب لماذا هذا الشيكتة هي شروط لا يقام شروط الصحة ومرك شروط الله قال له وقفك وكان صحة يصومك ما لها قارك وضوها يستقمد meelaha qaarkoodna way ku kala duwayn. Shuruudan loo yaqaano shuruudu sixa. Haddii qofka lagu waayo soomkii baan ka ansaxayn. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof daahira. Daahir waxaa looga jeedaa gabadho inaanay mashquulsanayn oo dhiiggii caadada iyo kii dhalmada aanay lahayn. xaaladda gabadhu dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhalmada ahaa ay leedahay sharcigu ka fududeeyey. Cibaadooyinkii soomkii iyo salaadii waa laga fududeeyey, sidaa daraaddeed way soo qallaynaysaa une maba ka ansaxaya soomkii. Shardigaas waa shuruuduhu ka mid yahay cibaadadan ay ku ansaxayso. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkani deynu niyoodo, arkaantiina way noqonaysaa, dhinacna shardi bay ka tahay. oo qofkii haddii uu niyadii ka tago waxaa meeshii ka baxay shardi ama rukni. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka hadla, wuxuu yihi wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray inay ilaahay cibaadada u gooni yeelaan. Aayadda waxay culimmadu u dariishadaan niyada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, camalku niyadu ku xidhan yahay, ku ansaxaya camalada ansaxooda iyo aqbalkooda iyo tirsigooda waa in la niyoodo, oo caadadii iyo camalkii waxaa kala saaraya niyadii. Qofkii maanta ma abateed xuma haysa, ma cunnadii baanu jeclayn, mise wuxuu afxidhan yahay ilaahay daraaddii iyo soom, maxaa lagu kala saaraya? Muxuu qofku kala saaraya niyada? Niyadu markaa waxyaaba iyada qudhigeed usii baahantay bay idhahdaan culimmadu, aljazmu waltacyiinu waltabyiid. Saddexdaa shardi baa u xidhaan. Midi waa jazmi,
niyadaadu waa inaanay haddii lahayn laakiin waa inay go'antay markaa qofkii hadduu yidhaahdo berita hadday ramadaan noqotana waan soomayaa waan niyooday haddaanay ramadaan ahaynna dee ma soomayo taa niyo lama yidhaahdo niyadu waa inay go'antay go'aan waa inaad ku qaadataa saasaan yeelaya taradud waa noqnoqotaa kale marka taasoo kale waxaa la yidhaa aljazmi niyo go'aan baa loo baahan yahay tacyiinna waa in loo baahan yahayo soomuun ayaan soomi doonaa maya waa sawmu ramadaan sawmu nadri sawmu lkafaara sawmu nafli soomku dee waa in la yaqaanaa wixii aada og tahay aroorta waa in ramadaan soomayso haddaad wax kale sheegta ama soomuun maya socon mayso waa in soomku uu yahay mucayan bay leeyihin culimada tabiidna waa laga maarmaanoo tabiidku waa inuu habeenkii soo niyoodaa oo xadiid culimada qaarkood ay marfuuc ku tilmaameen qaarkoodna ay mawquuf ku tilmaameen laakiin hadduu mawquuf yahayna lahu xukmu rafci liannahu mima laa majaala lahu fi ra'yi waa waxyaabaan ra'yiga laga odhan karin ayaa waxa uu leeyahay man lam yujmic siyaama billayli falaa siyaama lah qofku haddaanu habeenkii soo niyoonin soo maalintii uma jiro culimada markaa laba qowl bay leeyihin oo qaarkood waxay yidhaahdaan ramadaan bilowgeedunbuu soo wada niyoonaya gebigeed oo dhan waa camal isku xidhiidhsan ramadaan oon la ogolaynba in la kala jaro markaa niyadeedu waa bilowga waxay markaa leeyihin waxay la mid tahay xajka xajka camaladiisa inta la wadayo o dhan xagga horuun baa laga soo niyoodaa ee niyooyin kala googo-aan uma baahdo waxayse culimmadu u badan yihiin habeen walba inuu u baahan yahay niyadiisa gaarka ah markaynu eegno xadiidkaa niyada ka warramaya ee uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaan habeenkii soo niyoonin marka habeen waliba niyo gaar uu baahan yahay niyaduna ma aha ereyo fara badan oo la yidhaahdo sidii aynu naqaanay nawaytu sooma qadin can adaa'in fardi shahri ramadaan taasi may soo aroorin daliilna ma laha rasuulkana kamay soo aroorin calayhi salaatu wasalaam madhabta shaaficiyadun baa waxay yidhaahdaan niyada xarunteedu waa qalbiga ku dhawaaqeeduna waa sunne sunnahaasun baanay daliil u keenin marka way sheegeen in qalbiga niyadu ay tahay intaasun baana lagu daynaya maadaama ku dhawaaqi aanu daliil lahayn wax niyada lagu dhawaaqaya xajkaa jira oo nebigu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam labayka xaja niyadu markaas waa taas weeye markaa shardiga u horeeya aynu tilmaamaynaa waxa weeye dahaaradaas shardiga labaadna waa niyadaas oo isaguna shuruudii ka mid a marka aynu dhinac kale ka eegno arkaanta waynu ku dheeraynayna waa su-aal dee faraara leh waxaa sii weheliyay iyaduna alimsaak can ilmuftiraat oo dhinacan shuruudii buu ka yihi dhinacanna waa waxa weeye arkaanta qofku inuu iska daayo wixii soomka ka jabinaya waa wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo galmadii iyo hadalkii xumaa waynu geli doonaa waynu arki insha allahu waxaa loo yaqaana mubdilaatu siyaam ee soomka jebiya qofku waa inuu iska daayaa hadduu dayn waana foosto gulla buu dhaaminaya waa soomkiisii iyo buray buu dee iska sii wadaabu marka taasina runtii waxa weeyaan qur-aanka ay noo sheegayo ilaahay baa waxa uu yihi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr habeenkii iska cuna oo caba oo xaaskii la kulma jeeru waagu caddaado markuu waagu caddaadana ha la joojiyo ilaa maalinku dhammaanayo qoraxdu dhacayso marka shuruudaha kuwaasaa ka mid a markaynu ku noqonno waa gabadhii inay daahir tahay qofkii inuu niyoodo wixii ka burinayayna afka ka haysto wallahu aclam jazaaka allahu khayran fadiilata shaykh darsigeenna su-aashiisa labaad waxay noqonaysaa maxaa ay yihiin tiirarka soomku ama arkaanu siyaam horaan usoo qadimay taasoo dhinacna waxaynu shuruud bay ka tahay dhinacna arkaan bay ka tahay marka shay waliba wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan salaadu shuruud bay leedahay iyo arkaan xajku waa sidaasoo kale wax kastoo la dhisayaa cibaadada iyo qeyrkeedba shuruud iyo arkaan buu leeyahay siiba cibaadada marka shuruudaha soomku kuwa aynu sheegnay bay ahaan kuwa qaar ka mida baa marka arkaantiya labadan u dambaysaynu sheegaynay qofkii way soo koobantahay arkaanta soomku tiirarku ku taagan yihin sida kuwa uma badna xajka iyo salaada iyo uma badna ee way soo kooban yihin waa laba inuu qofkii habeenkii niyoodo
iyo inuu afka ka haysto wax kasta oo ka jabinaya soomka oo aynu xagga dambe ka tirin doono insha allah. Labadaas weeye arkaantiisa. Jazaaka allahu khayra. Waxyaabaha badan ee soomka dadku shacayirtooda lagu yaqaano waxaa ka mid a suxuurta. Marka suxuurta xukunkeedii muxuu noqonaya? Macnaheedu ma faral baa mise waa sunne? Waxa weeyaan suxuurtu waa sunnayaashay ka mid. Taa macnaheedu waxa weeye haddii qofku aanu haleelin habeenkiinu suxuurto ama wuxuu ku suxuurtaba uu waayo soomkiisii waxba ma noqonayo. Arrintaasi soomaalidu qaad bay ka aaminsan yihiin. Qofku wuxuu odhanayaa maalintii haddaad aragtay isagoo cunaya maxaa dhacay, xalaybay iga tagtay buu leeyahay, maxaa kaa tegay, ilaan soomku maalin buu ahaaye habeen muu ahayne, suxuurtii baa iga tagtay. Hadday suxuurtii kaa tagtay maad iska soomtay? Suxuurtu shardi uma ahayn inaad soomto. Wuxuu leeyahay idun camal sunno ah oo mashruuc ah, laakiin haddii aanu ahayn shardi iyo rukni toona, ka tegiddiisa aad ka tagtay inaad iska soontaabe. Marka suxuurta oo kaa tagtay macnaheedu maaha inaad soomka iska daynayso. Suxuurtu waxa weeyaan sunnayaasha ayay ka mid tahay. Haddii laakiin qofka ay ka tagta bala ma jirtee, soomkiisi wuu iska sii wadanaya. Jazaaka allahu khayra. Isla su-aal kale oo iyadana suxuurta laftigeedii ku saabsan, goorma ayuu noqonayaa waqtiga suxuurtu? Su-aal kale iyaduna la sii xidha, soomaalida qaarkood ba waxay yidhaahdaan 15 hore bisha ramadaanna waa la soo horreysiinayaa, suxuurtii waa la dedejinayaa, 15 dambena waa la dib dhigayaa. Marka wax asala miyay sharciga ku leedahay? Suxuurtu waqtigeedu waa habeenkii, laakiin waqtiga fiican afdalka ahay waxa weeye markuu waagu soo dhawaado. Laba arrimoodba taasi waa ka faa'iido. Waa sunni rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la waafaqayo, iyo qofkoo faa'iido ay u leedahayo dee wuxuu ka dhigan yahay qof quraacday oo kale. Waagiyo soo dhow haddii uu suxuurtu wax cuno, halkii quraacday u gelaysaa tamartiisii ay kordhinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa isaga oo xusaya aan idhaahna xadiidka Zayd ibnu Thaabit uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay, waxaanu la suxuuranay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu la suxuuranay rasuulka, kadibna salaadaan u kacno. Asxaabtu waxay yidhaahdeen intee u dhaxaysay salaadii subax iyo suxuurta? Marka isagu wuxuu qiyaastii ku siiyey qiyaas ay isla wada fahmi karayaan oo dadka muslimiinta qiyaas u noqon karaysa ahlul qur-aanka. Marka wuxuu ihi qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo, 50 aayadood in la akhriyo ama badna 10 daqiiqo ama wax ka yarba, intaasaa u dhaxaysay buu marka asxaabigu leeyahay. Marka taas waxay tilmaamaysaa in lagu dhaweynayo waaga. Qadiyadaa kale ama su-aashaa kale sheegtay 15 hore bisha iyo 15 dambe in la kala saaro wax asala ma leh, waa isqancin aynu leenahay. Inagu baa isku qancinay mooyaane 15 hore bisha iyo 15 dambe waa isku mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo tilmaamay suxuurtu inay leedahay barako. Tasaxaru fa inna fi sahuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay suxuurta. Suxuurtu ma aha inay tahay wax badan oo qofku cunaya haddaad abateedba weydo. Waxaa xadiid kaloo xasan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya in uu qofku ku suxuuran karo xataa biyo kababiya. Tasaxaruu walow bijurcati ma, cantuugo ama liqmo biyaah oo aada hal mar liqdo ayaad ku suxuuran karaysa, intaasaa kugu filan. Marka hadaad kari kari weydo wax kale oo cashadii aad ka dharagsan tahay, sunnaha iyo barakada uu nebigu sheegay si aad u hesho sharaab cab, khalaas intaasaa kugu filan. Mar afraad wuxuu nebigu isagoo inagu dhiiri gelinaya suxuurta waxa uu ihi siyaamkii ama soomkii ahlul kitaabka yuhuudda iyo nasaarada iyo kuwii inaga horreeyey, soomkooda iyo soomkeenna waxa u kala farqiya aklatu saxuur, suxuurtoo la cuno koodu muu lahayn laakiin keennaa leh. Intaasoo nasba mar hadday isugu yimaadeen, suxuurtu in lagu dadaalo weeye, miisaanka ay leedahayna halkaas u yaalla shareecada. Allahu aclam.
جزاك الله خيرا. dhanka kale waxa isaguna kamida waxyaabaha aad bisha Ramadaan dadku u yaqaanaan afurka. Afurki marka waqtigiisa isagana goormo noqonaya? Afurku dawa daruri waa qofku inuu afuraha beenki. Waa waajib oo aanu isku xiriirinin soomkii maanta iyo kabari lama ogola in isku xiriiriyo. Oo xagga sharcigeena wisaal kuma bannaana marka habeenkiina wax xunaaba laga maarmaa. Waxa laakiin isagana sunna ah in la dadajiyo. Oo haddii suxuurta la dib dhigay, afurkana waa la dadajinayaa. Laakiin degdegaasi macnihiisu maaha qoraxdii oon dhicin in la qadimo maaha. Ee marka la hubsado inay qoraxdu dhacday, madow kale la sii sugi maayo, ee waa in horay laga afuro. Xadiidkii saxeixaynka rasuulku wuxuu ku yihi sallallahu calayhi wasalam, laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajjalu lfitr, ummaddani khayrkiibay ku sugnaanaysa. Khayrku nebi maxamed u jideeyey iyo sunnada nebiga raaciddiisu khayrkii u ahaa, inta ay afurka dadajinayaan. Afurka kol haddii qoraxdu dam tidhaahdo, innaga ka daba taga lama odhan qoraxda, oo ama dayurad raaca ama miidana minaaro dheer fuula laynama odhan. Qoraxdu qolay usii muuqataa, may dhicina way sii socotaa, inagumay naga qarsoonta. Marka inay naga qarsoonto uunbaa muhiima oo ay isheena ka libidho, iyadoon fooqyana ku gudbanayn, buurana ku gudbanayn, bannaankana taagantay kol hadday ka libidhay oo ay ku muuqato, waa la afuraya. Afurkana isaa loo dadajiyaabaa fiican. Oo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga uu sii sheegaa waxa uhi, idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara nahar min haahuna faqad aftara saay calaa macna xadiid. Mar hadduu habeenku halkaa ka soo bidhaado, maalinkuna halkaa ka libdho, oo madowgii halka hoose ka soo kaco habeenka, maalintiina halkaa ka libdho, qoraxdii dam tiraado, wuu afuray, ha afuro qofkii soomaa. Salaadii maqribna way taagan tahay weye macnaheed. wallahu aclam. Jazaaka allahu khayra. maxaa uu noqonayaa waxa uu qofku ku afuray, iyadoo waqtigeennan cuntooyin kala duwan dadku ay ku afuraan, maxaa ugu habboon inuu qofka muslimka ay ku afuro? Anas bin Malik, allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa xokaynii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnaha wax badan soo wariyey. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku afuri jiray timirta loo yaqaano rubak. Innaga timiri nooma baxdo mahayne, waa xasiidda timirta ee fiican. haddaanu taahayninna timirtan kale caaliga ah ee aynu inaba haysanna ayuu ku afuri jiray. hadduu taa waayana xasaa xasawaatin min maa, xantoobooyin biyaa ayuu qaadanayaa. marka mid waliba faa'iidadeeday leedahay oo timirtuna macaanka ay leedahay, calooshan madhnayd dheefshiidkeedana way u fiican tahay, tamartii iyo gluukooskii qofka soonka uu ka tagsiyey imika u baahnaana dhaqsay ugu soo celinaysa. haddii taa uu waayana caafimaadka qofka iyo culayskii ku dhacay gaajada daraaddeed beerkiisa, intaba waxa u fiican biyaha saafiga inuu qofku ku bilaabo, kadibna raashinkii kale uu isticmaali lahaa ayuu ku sii xigsiinayaa, ama sharaabkii kale uu cabbi lahaa. marka waxaa lagu afurayana intaasa asxaabtu ay noo tilmaameen inay dhaqankii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. wallahu aclam. su-aasha ugu dambeysa casharkeenna maanta fadiilata sheikh, qofku muxuu samaynayaa waqtiga uu afurayo, ama maxaa laga doonayaa qofka muslimka ah inuu sameeyo waqtiga uu afurayo? Way ku fiican tahay haddii awood u saamaxayso inuu dad afuriyo, ama halkana kula afureen, ama cid kale afur ha siiye, ama xabado timira ha siiye, ama sharaab ama biyo, inuu ka qayb qaato muslimiinta afuraysa afurintooda, taasi aad bay u wanaagsan tahay. oo qof wal oo uu afuriyeyba intuu ajriga ka helay soomkiisa in leebisna ka helaya, taasi waa mid weeye oo inu ku dadaalo cadadka u badanaed kari karto inaad afuriso. weliba dadkaan afurka helayninee baahidu ay hayso. waxaa labaad oo habboon iyaduna inaynu cibaadooyin dee dhowr aynu kulminaynaahe waqhtiyadaa ducada la aqbalaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka uu qofku afurayo inuu ducaysto, in yar intaanu afka gelinin, ama markuu afka geliyaba waa cinda alfitri, afurka uun hareerihiisa inuu qofku ducaystaa baa wanaagsan. ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd sida uu xadiid xasani tilmaamayo, dahaba adaba wabtalat alcuruuq wasabata alajru in shaa allahu tacaala. haraadkii waa naga tegey, xididadii kolkii hore qallalani haatan way wada qoyeen, ajrigaanu ilaahay ka sugaynayna in shaa allahu waa sugmay.
oo ilaahay baa la weydiisanaya ajri. Waxaynu u ordaynaa waa inuu ilaahay ajri iyo hawaab iyo abaalmarin weyn ina siiyo. Marka duca iska caamaha wanaagsan oo khaas iyo caamba leh, hadnaad ducaysanayso ehelka ubadka, ummadda islaamka, aakhiro adduunyo, ducadaasaad ku ducaysanaysaa waqtiyada qofku uu mustajaab dacwa yahay weeye. Marka caamalada la qabanayo waayaalahaasaa ka mid ah. Wallahu aclam. جزاكم الله خيرا. درسي جاني مانت إن شاء الله تعالى الكسيد نبوك شوقيا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.